وذا هذا اللي نبض لجع لسقي ما تو عذاود يبوق يدقال ما أنت فائدة عمره حبده هلا شو شيء حبده حل ماها إن بتجري له قصة وذا دباله وذا هذا اللي صفقرة وحي لسكو هي صفقرة إيو وذا هذا اللي قدام إيو سنة يا دمان اسم هذا إيو وحي وحجرة ذا أوردن إن أرنتها وحكي جيستان هدي باغتهاي هدي نبتجريتهاي هدي تهاي إن يسقي مادان a wax ka qabtaan dhammaan wixii waxgarada oo reer puntland ba waxaan ugu baaqaynaa inay arintaa nabadgelyo lagu soo dabaalo xabadana la joojiyo dhammaanna laysugu yimaado meesha dhibtu ka jirto dawlada puntland iyo dhinacyada kaleba inay xabada joojiyaan xabaduna xal maaha dalku nabadgelyu ahaa nabadgelyaa lagu wada joogey wixii lasku hayo oo faraga udhaxeeyana in si nabadgelye ah laysugu afgarto oo lagu dhammaystiro baan soo jeedinaynaa waxaan ka codsanaynaa marlabaad iyo mar saddexaadba in xabadda la joojiyo xabadina xali maaha dadweynaha reer puntland meel kastoo ay joogaanba waxaan gaadhsiinaynaa tacsi iyo baaq nabadgelyo baan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan ummadda soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo iyagana mid lamida baan u jeedinayaa meel kasta oo colaad iyo dhibyaga ka jirto in ilaahay colaadda iyo nabadgelyada ilaahay ka fududayo kana sare qaado meel kastana <muchas> ay nabadgelyo ku waaraan ummaddaa soomaaliyeed ciddii dhib haysataba in ilaahay dhibta ka qaado baan ilaahay uga baryayaa uguna ducaynayaa tan maanta bilaabantayna in si xal nabadgelyaa laysaga yimaado laysku afgarto xabaddana halkaa lagu joojiyo xabaddanba aanay dhicin laysku afgarto aragtiyaa oo kala duwan layskaga yimaado wa wixii wax garada oo hadday siyaasiyiin tahay hadday aqoon-yahan tahay hadday isima tahay hadday odayaal dhaqameed tahay intuuba inay arintaa ka qayb qaataan oo laysugu yimaado oo hareeraha laga fadhiisto oo nabadgelyo iyo afgarad wanaagsan lagu dhammaystiro baan ilaahay ka rajeynaya uguna baaqayaa dhammaan ummadda reer puntland iyo ummadda soomaaliyeed ba wixii dhibaato haysato in ilaahay dhibaatada ka dulqaado nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqan u rajaynayaa meel kastoo xabadi ka jirtana baaq nabadgelyo baaan udirayaa in ilaahay nabadgelyo dadka ummadda soomaaliyeed meeshay joogaanba nabadgelyo ilaahay ku siiyo dhammaantood gaar ahaanna taa maanta dhacday baan baaq nabadgelyo ka soo jeedinayaa in xabadda la joojiyo in laysu yimaado in la wada hadlo wixii waxgarada oo hawsha ufaradhuudhuuban hada aqoonyataaydasiyatda madatawaaan ka rajaynaa in arinta laysu taago dowlada puntlandn ay ka qayb qaadato iyadaa hadadee maamulkii iyo dowladiiba dadka shacabka u ah ina iyadu ka qeyb qaadto xabadjoojinta uhoreysa oo iyadu joojiso baan ka codsanana dhinacyada kalena ina iyaguna joojiyaa oo dhibta aanay ku degdegin oo ay sugaan wiii lasku hayo afgarad iyo wanaag iyo walaaltinimo lagu dhammaystiro baan ilaaha ka rajaynanaa uguna baaqaynaa w xabadna maanta xal maaha dagaalo xal maaha wabamakodhinayo wa ku dhinta iyo khasaare moyaane kaaara iyo dhibtuna mant iana inta dhaafin intamaantadacday baan ilaaha uga baryya waxaana ku wargelinayaa dhamaan isimada iyo wiiwagaraaba ii wiii wagaraaba ina arinta ka qeybqaataan oo loo diyaargaroobo anaguna waaan diyaarunahay oo soo dhoweynayaa inaan ka qayb qaato wixii karaankayga ah baan diyaar u ahay wixii ila mida iyo wixii kalebana waxaan urajaynaya in ilaahay u fududayo hawlaha waxqabadkooda iyo in dadka wax u soo jeediyaba ay arinkooda la dhegeystoo la maqlo baan ilaahay ka rajaynaya